qaybta saddexaad ayaan soo qaadanaynaa waxaana ku baranaynaa mode of data ayaan ku baranaynaa midkaanasna wuxuu noqon doonaa modka la dhihi doonaa the number that occurs most often datada xogtireedka aad haysato waxaad marka hore u qoreysaa si order ah ascending order ayaa u qoreysaa adoo ka bilaabayo tirada ugu yar gaarsiinayo ilaa tirada ugu weyn gaarsiinayo marka aad sidaa u qorto then nambarada waxaad ka dhex raadinaysaa nambarka ugu soo noqnoqodka badan nambarka ugu soo noqnoqodka badan marka aad aragto nambarka ayaad soo qaadanaysaa then waxaa leedahay modka tiradan waa tiradaas ayaad dhihi doontaa haddii ay jiraan laba nambar oo tira isku mid ah soo noqonaya sida kan saddex jeer soo noqda kan saddex jeer soo noqda hadhow modku waxa noqonaya labadoodaba way noqon doonaan haddii ay jirto ama aad aragto saddex tiro oo tira isla eg soo noqnoqonayo modku waxa noqon doona haddana saddexdooda tiro mararka qaarna waxaa jiri doona marka aad datada si order u qorto wax mooda kuma arki doontid xitaa ma arki doontid hal nambar oo two times soo noqonayo then markaas waxaad dhihi doontaa there is no mode ayaad dhihi doontaa marka saddexdaas xaaladooda jirta ayadana sidaa ugu adeero mode of data modka xogtireed modka is the number waa tirada dataso appears soo muuqata most often inta badan soo muuqata nambarka ugu soo muuqashada badan ugu soo muuqashada badan macnaheedu the number that occurs most often there can be waxaa jiri kara more than wax ka badan one mode hal mode wax ka badan ay jiri kara waa sidaa aan ku sheegay haddii aad aragto laba tiro oo tira isla eg soo noqnoqonayso ama saddex tiro oo soo noqnoqonayso tira intaas soo jeer oo isla eg moodku waxaa noqonaya markaas isla ayagii ayaa noqonaya waay sida hadda aan sharxaadii horeba kugu soo sheegay moodka hal tir kaliya ma noqon doono markaasi intaa tirada isla eg ee isku midka ah soo noqotay ayaa mood la dhihi doonaa mararka qaarna wax mood ma uu jirayaba example one find rather the mode modka 4159 ilaa laga gaarayo 22 deytadan uma qorno order marka hore inta aadan shaqeyninba waa inaad si order u qortaa solution order si nidaam haddii loo qoro waxay noqonaysaa 1 2 times ay soo noqonaya 2 waxay soo noqonaya 4 times ayay soo noqonaysaa 5 2 times 7 iyo 8na waa kelikeli then waxaa laga dooranaa number appears most often numbarka ama the number that occurs most often numbarka ugu soo noqnoqodka badan intiya ugu soo noqnoqod badan waa 2 2na waxay soo noqotay 1 2 3 4 ayadaa marka jawaabta noqonaysa therefore the mode is 2 ayaan dhahaynaa marka example 2 find rather the mode for these numbers marka hore waa inaan u qornaa si order ah si order hadii loo qoro waxay noqonaysaa 1 3 1 3 4 6 7 8 9 xitaa ma la heli karo hal nambar oo laba jeer soo noqonaya xitaa ma la heli karo then waxaan leenahay the mode is no mode wax mode ah ma jiro waayo example-ka kale oo afka aan ka sheegay meesha macna ku qorin laakiin ogow exercise-ku waad ku arki kartaa waa exercise-ka example-isku oo kale ay u dhigmaan isku soo daya insha allah find rather the mode for this number hadana this number there can be one mode two modes, three modes, no mode. Intaba way jiri karaan. Bal adiga example iska dib u fiiri. Then exercise kana sharxaada wixii lagu soo sheegay iyo example isku wixii lagu soo sheegay oo kale ayay shabahayaan. Qaybtan marka intaas ku eg tahay. Wabillahi tawfiq.